halgankii xornimo doonka iyadoo dib loo dhisay taalooyinkii muujinaya taariikhdaas. Qodobada wararkayga dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Lubnaan oo dibadbaxayaasha dalkaasi ugu baaqay inay miiska wadahadalka ay soo fariistaan si loo xalliyo mushkiladaha ka taagan waddankaas. taasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga sagaalka fiidnimo ee xilliga geeska afrika. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idin akhriyo insha allah. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta ansixiyey sharciga dakhliga guud ee qaranka iyo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Wariyahayaga maxamed nuur maxamed shariifka ayaa faahfaahinaya. golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii lixaad kulankiisa afraad. ajendaha waxa uu ahaa aqrinta labaad saddexaad ee hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka iyo ansixinta xubin guddiga doorashooyinka. kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cabdixaan sheekh cabdulaahi. senatarada golaha aqalka sare ayaa su-aalo ku aadan hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beelle. wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa mid ugu jawaabay su-aalaha, waxa uuna sheegay in sharcigan uu yahay mid muhiim u ah geedi socodka barnaamijka deen cafinta soomaaliya. cashuuraha iyo cidda qaadaysa ciddii maxay qaadaysa? waan ognahay federaal gobolmeedku cashuuro ay qaadabaa jira, wixii national inay qaadaba ayaa jira, goboladuna inay qaar kale qaadaan baa jira. laakiin taasi waxay ku xidhnaanaysaa sida u sheegay senatarkii halkan ka hadlay maamulka xuseen sheekh maxamuud, waxay u baahanaysaa constitutionka in wax lagu qoro ay u baahanaysa. constitutionka wuxuu sameynayaa functional statement buu sameyn oo waxay yani cashuurtaad qaadaysa waxay ku xidhan tahay waxaad qabanaysa ku xidhan tahay marka laisla garto waxa stateku qabanaya iyo waxa federaalku qabanayaan. marka laga reebo natural resources iyo dekedaha waaweyn oo sida federaal. intaa kadib golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ansixiyey xubin ku biiraya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. islamaanta ayaa aqrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka la gudaay. guddoomiyaha dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta, dalxiiska golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdi axmed dhuxulow ayaa fadhiga ka sheegay in guddi ahaan ay ka soo shaqeeyeen hindi sharciyeedkan. talooyinka senatarada golaha aqalka sare ba waxaan soo dhoweyneynaa talada ah in xukuumaddu hor keento shuruucda golaha aqalka sare waqti ku habboon oo looga baarandegi karo. guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa cod geliyey hindi sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, waxauna ku dhawaaqay natiijada isagoo sheegay in 31 xubin ay markaasi ansixisay iyadoo aysan jirin wax ka aamusay iyo wax diiday. waxaan cod baan gelinaynaa inta ogol gacantaa taag dhiga gacanta waad mahadsantihiin. yaa diidan, yaa ka aamusay? aad iyo aad baad umahadsantihi. sharcigiina waa inoo sidaasu ansax ku yahay. wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beelle ayaa u mahad celiyey guddoonka iyo senatarada golaha aqalka sare sida ay markaasi ugu dadaaleen ansixinta sharcigan. sharcigan ay maanta ansixiyeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa horey waxa u ansixiyey golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya, waxa uuna dhaqangeli doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo. maxamed nuur maxamed shariifka, warbaahinta qaranka, muqdisho. ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta ka qayb galay shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo galay maalintiisii saddexaad, waxaana uu ku booriyey agaasimayaasha inay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga iyo hufnaanta. wariyahayaga maxamed xasan cali national ayaa faahfaahinaya.
شركان او قلي مالين تيسي سدحاد ايا اللوغه هدلي كالين تا اقاسمياش اقود وزارتها الدولد اي كل ايه نظام كمامو الكمالي ذيد ايا دلكا اريمها دين عفينتا ايدوها بينتا شغالها رايتك ايا دولد وحادي رد اللوغو ساري ايا ديقيدا بحيس الدولد سيدا وحب الرشادة عافماتك ايو بيها رئيس الوزارك وحيقينك دلكا موداني مهدي محمد قوليد او كاقيب قلي كلان كمانتا ايا هوستا كحريقي ان اقاسمياش اقود اسلقو يهين hannaanka maamul wanaagga ee dawladda Soomaaliya loona baahan yahay in ay yeeshaan aragti dheer oo ay dawladda kula xisaabtami karto dhaqanka dawladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yagleelayno buddigiisu waa idinka marka runtii waan idin hambalyeynayaa inay isu timaadaan runtaasi timaado aad maalmo u soo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkii inaad falanqaysaan waxaan isleeyahay hagaha nidaamka dawladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo maxaynu waayaragnimadeeni iyo aqoonteynu lahayn ahayd maxaa u baahan inaynu saxno halkee baynu hore uga socon karnaa marka idinku ku xisaabtamaya waayaragnimadeenna hore shaqooyinkeenni iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysano soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dawladnimada aydu ka unugtaan waxay la tahay waa fikir aad u fiican waxaan soo jeedin lahaa xog haya iyo agaasimiyaasha gudba inaad joogtaysaan oo sanadla ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha agaasimiyaasha guud ee shirka ka qayb galay ayaa carabka ku adkeeyay in faa'iidada ugu weyn ee shirkan ay tahay isku xirnaanta hay'adaha dawladda iyo in la mideeyo nidaamka maamul wanaagga oo guul lagu gaaray runtii faa'iido aan la soo koobi karin aan ka helna maxaa yeelay aniga waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka ogahay oo keliya wasaaradda gaadiidka laakiin fursaddan waxay isiisay inaan wax badan ka ogaado fildiyada kale sida beeraha caafimaadka waxbarashada maaliyadda shaqada iyo shaqaalaha yacni wasaaradihii yacni related-ka la ahaay wasaaraddayda wixii ka socday inaan wax badan ka ogaado fursad ayay ii ahayd kii ugu horreysay hadda xogayaal ama agaasimayaal dalka hal meel la isugu keenay hadla socotaa agaasimuhu ama xogayuhu waxa weeye mashiinka wasaaradda dhaqaajinaya markii la isu geeyana waxay noqonayaan shaqada dalka taalla nimanka wada weyn saas daraaddeed in ayagu kala war qaataan oo isxog dhaafsadaan oo wixii mugdi oo dhexdooda yaalla ama sidii waddanka hore loogu sii dhaqaajin lahaa inay iska waraystaan yaa meesha horta la isugu yimid shirkan ujeedadiisa ugu muhiimsan horta waxay ahayd waxqabadkii 2019-ka ee ay macnaha wasaaradaha iyo hay-adaha dawladda oo dhan lagu soo bandhigayo la rabay in oo maadaama wada shaqaynta guud ay tahay hay-adaha oo dhan oo in qof walba meesha la maraayo uu horta ka ahaado ii sheeg ogaado ama xogaal ka ahaado shirka maanta wuxuu ku saabsanaa shir ay soo qaban qaabiso waxay ahayd xafiiska ra-iisul wasaaraha federaalka soomaaliya waxaana isugu imaanayay guud ahaan agaasimiyaasha guud ee dalka ujeedkiisana wuxuu ahaa xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada ah shirkan oo lasoo gabagabayn doono horaanta bishan ayaa la filayaa inuu qayb noqdo isbedelada iyo duwahabeynta ay xukuumaddu ay ku waddo wasaaradaheeda maxamed xasan national idaacadda iyo tv ee qaranka magaalada muqdisho ciyaarta finaalka ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka banaadir ayaa caawa baaqatay arrimo farsamo awoodood ciyaartan oo u dhexaysay degmooyinka waaberi iyo dharkeenley ayaa dib loo dhigay arrimo fursamo aawadood sida ay telefishinka qaranka u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka banaadir kumanaan daawadayaal ah ayaa lagu arkayay wadooyinka gala garoonka kubadda cagta ee injineer yariiso stadium waxaana la rajeynayaa in dib laga soo sheego waqtiga la qaban doono ciyaartaas dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa dib u soo nooleysay goobaha taariikhiga ee lagu xasuusto halgankii xornimo doonka ee dalkeena
iyadoo dib loo dhisay taallooyinkii muujinayay taariikhdaas. Wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa inoo faahfaahinaya. Halkan waa taallada dhagaxtuur, waxay ka mid tahay taallooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho ee u taagan xusuus iyo macno gooni ah, qiimo weyn ayay ugu fadhidaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Yuusuf waa mas-uul xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Meeshan waa taalladii dhagaxtuur. Dhagaxtuur muxuu ahaa? Dhagaxtuur waa dagaal dhex maray Ingiriiska iyo leegadii, waana meeshii awoogaa lagu dilay, aana aabahay lagu dilay iyo saaxiibadoodii faraha badnaa. Halkan wey ahaa, meeshan wey. Shantii bishii Oktoobar 1949-kii halkan aad u jeeddaan waxaa ka dhacay dagaalkii loogu magacdaray dhagaxtuur oo u dhexeeyey ciidamadii gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska oo isku dhinaca, iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed oo dhagaxan ku dagaalamayay kuwa ay u hogaaminayeen dhalinyaradii leegada lagu magacaabi jiray. Abeel ay Soomaali baa layidhaah, ayaa layidhaah abtaarkaas layidhaah. Leegadii meel walbay dino isaga tib soo garan maysid. Dagaalkan dhagaxtuur baa dhacay markaa 5 October 1949. Soo garan maysid oo laleeyahay Talyaani ma rabno, xorriyad baan rabnaa, ma doonayno. Soo garan maysid Ingiriiskii marka iyo Ingiriiski iyo Maraykanki u Talyaaniga rabay inay soo celiyaan. Dagaalkaasaa dhacay, dad badan ayaa lagu laayay ciidanka bada, raggii lagu laayay aniga aabbahay baa ka mid ahaa. Ingiriiskiiba meeshaas dhisan oo shishad ayuu mudaafiic waxa uu boobayaasha. Wiilkiisa Yuusuf ayaa dhinac socda, waxay taalladan ku leedahay xusuus gaar ah oo saameyn ku yeelatay noloshiisa. Taallooyinkaas waxaa loo dhisay dhagaxtuur, waxaa loo dhisay dadkii Soomaali dhagaxtuuraya wey. Nin shaqsi hebe loo dhisay ma jirto. 37 qofood baa halkan la dhigay mayda, 100 hodhodhoona waa lagu dhaawacay. Soo garamaysa dadka xusuustoodii baa loo sameeyey. 70 sano kahor waxa uu ku waayey aabbihii Cabdi Yuusuf oo 500 kilomitir uga soo safray inuu ka qayb qaato dagaalkii dadka Soomaaliyeed xilligaasi ay la galeen cadowgii ku soo duulay dhulka Soomaaliyeed. Maalintii dagaalku dhacay bay kaga sheekeynaya, anigu xardheeran jiray, dugsi qur-aan baan ku jiraa. Dagaalkuna xabar buu ka dhacay. Soo garamaysa leegada xamar waxay taar u dirtay leegada Hobyo oo la yidhi intaasoo qofood ayaa la dilay. Adunku Cabdi Yuusuf baad ku leedihin, waa aabbahay soo ma garan. Hobyo marka xardheera faras taarkii wada ayaa xardheera yimi. Xaruntii leegada markaa laysugu yimi xardheere, meeshii baa taarkii laga akhriyay. Ayeydii aabbahay dhasho galgalaynaysa arkay, wiilal bay aabbaha waa la dilay, ayeydii ooyaysan arkay, markaana waa la hooyay. Soo ma garan. Marka sidaas aniga xaaladooda bartu kale ayay ahay. Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad culus iska saartay sidii ay dib ugu soo celin lahayd taallooyinkii u taagnaa halgamayaashii u soo dhintay dalkan. In dib loo soo nooleeyo taallooyinkii qaranka loo dhisay muddo hore, laakiin dagaaladii sokeeyey ku burburto dhibaatada ka soo gaartay dal ka mid ah. Waa ku faraxsanahay, waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo gartay inay taariikhda ummadda soo celiyaan. Waa waajibaadkooda, laakiin waa ku hambalyeynaynaa, waana ku taageeraynaa. Taalladu waa dhaqanka Soomaalida, Soomaaliya qabtay taariikhdaas laga sheekeynayo. Waayo joogii hore waxaa maskaxdooda ka buuxa taariikh mugle oo macno iyo miisaan gaara ugu fadhida bulshada Soomaaliyeed, waana mid jiilba jiil uu gudbinayo si aysan u lumin. Waa soo nooleyn, la soo nooleeyey taariikhdii halganka ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa inay caqliga u noqdaan, dadka xorriyadda u dhintay qaranimada inay ilaaliyaan, qabiilka iska ilaaliyaan, iyo qurka khaasatan dhalinyarada ayaa laga rabaa inay la dagaalanto qabyaaladda. Waxaa fuujarkooda la dilhayaa oo lagu cayaarayaa oo la isku dirhayaa, waxa weeye ayaga wey. Soo garamaysa ragga siyaasiyiinta oo ku shaqaysanaya qabyaaladda iska dhiciya. Soo garamaysa isku kii dirin walaalaatiin, qabiil ma kala tihin, qabiilkiinnu waa Soomaali wey. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay buug lagu diyaariyey hantida ciidamada ee gobollada dalka oo qaarkood weli ka maqan gacanta dowladda, waxaana ka qayb galay wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Cumar Muye ayaa faahfaahinaya. In Afrika markii loo fiiriyo waxaa ku yaala dugsiga tababarka,
guddiga hantidhowrka ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa soo bandhigay qabyo qoraalka buugga hantida guurtida iyo maguurtida oo ka kooban xabsiyo beero iyo guryaha saraakiisha kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xabsiga dhexe ee xamar tali ku-xigeenka ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal cabdikariin al cafrax ayaa sheegay in qabyo qoraalka buugga ay dhammaystiri doonaan buuggan waa bilow bilow waa bilow dabcadda koowaad waaye marka asluubay waxba ha hadlin soo dhammaystir wuxuu waa hantidaadii taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa sheegay in ujeeddada loo soo xog ururiyay hantida ay tahay in ay ilaaliyaan lana xoojiyo hantida ciidanka shaqada sida ay gaarka noogu tahay in maxabiista la ilaaliyo iyo itanuna gaar noogu tahay inaan ilaalin oo raadinno ka soo qaadno ninka danaystaha ah oo hantida ummadda jidaystay inuu ku shaqaysto boobo una diidna kana soo qaadna taasna looga fadhiyaa waa waajibna saaran gabdhaha waxay ku haysaayeen dhiigga loo huro dalka waa inaa dhiigga naga hurna oo naftanada aan u hibayna taas macnaheedu waa saas akhrii adduunba taasaa dalka anfacda annagana ma anfacaysa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan xuseen xaaji ayaa sheegay in hantida ummadda soomaaliyeed laga sameeyo buug taariikheed ay tahay waddo u xaarisa in la ilaaliyo hantida qaranka buuggan aad soo saarteen waa qabyo qoraalkii u horreeyey weli hadda waxaan maqlayay dad meesha fadhiyo oo saraakiil ay sheegayeen in wax ay og yihiin marka qabyo qoraalkan waxaa loo baahan yahay inaad dhammaystirtaan waana arrin muhiima adduunyada hata gumaysigii dalalka soo maray waxyaabaha dowlooyinka kale kaga horreeyaan waa macluumaadka la aruuriyey waxaas usluubta qabatay hadda ka muhiimsan waxa maanta aad meesha aad ku soo bandhigteen ani ma garan karo sababtoo waa taariikh taariikhdaani hataa haddii anagenana waayo oo buuggan uu yaallo mase la geliyo meelaha lagu keedayo marka waa macluumaadkan waa jirayaan marka waa idinku hambalayayna axmed cumar warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa soo bandhigtay horumaridii la gaaray labadii sano ee lasoo dhaafay xilli maanta ay ku beegnayd maalinta caalamiga ah ee xogaha horumarada adduunka fahma axmed nuur oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda soomaaliya ayaa telefishinka qaranka u faahfaahisay arrimahaas wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waxaa sharaf weyn u ah maanta inay u dabaal degto maalinta horumarinta xogaha adduunka oo ku beegan maanta marka waxaan rabnay inaan waaxdeena statistikada oo shaqooyin ka wada arrimahaas inaan wax yar ka iraahdo marka wasaaraddu waxay qabataa CPI oo ah lagu ogaado sicirka suuqyada si loo ogaado badeecadaha iyo maaragtay in ay inflationka ku dhaca badeecadaha iyo sicirka in maaragtay lagu ogaado waxayna soo saartaa warbixin ku saabsan bishiiba mar markay 15 tahay waxaa kale wasaaraddu ay ku hoolan tahay GDP oo ah sahanka horumarinta dhaqaalaha sida beeraha xoolaha iyo kalluumaysiga taasoo lauriyo sanad walba laga soo saaro warbixin marka waxaa la bilaabay 2012 waxayna ku ekeed 2018 marka waxaan haynaa iyadoo sanadla ah iyo mardhowna waxaan soo saari doonaa sahankaas dhaqaalaha mardhow ayaan soo saareynaa marka sanooyinka isku mid maaha markii dalkay abaaro ka dhacdo waxaa hoos u dhacaya wax soo saarka marka si loo ogaado dalka meeshuu maraayo taasaa lagu ogaan karaa waxaa kaloo jiro sahanka arrimaha bulshada oo ah caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo waxbarashada oo hadda wasaaraddu ay dhammaysay magaalooyinka iyo tuulooyinka haddana ay tiimkeena ku maqan yihiin baadiyaha
inkastoo roobabka iyo daadadka ay dartood xoogaa yaroo hakada uu galay, laakiin insha allah waa sii wadi doonaa. Waxaa kale oo wasaaraddu ay haysaa sahan ku saabsan maruqmaalka oo lagu ogaanayo shaqada iyo shaqaalaha, inta qoys walba ka shaqeyso, shaqa la-aanta heerka ay marayso, iyo shaqada laftirkooda. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay caddeemo dheeri ah oo muujinaya kiiska la xiriira dilkii loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise ayaa faahfaahinaya. Toddobaad kadib waxaa dib la isugu soo noqday kiis ay eedaysana ka yihiin gudoomiyihii degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo Nuur Ibraahim Mahadalle. Waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax uu ku dhintay Allah una xariistay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Rashiid Cusmaan Cabdi oo taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 4-aad ee sanadkan ku geeriyooday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii degmada Maxaas ayaa ugu horreynba ka jawaab celiyey eeda la xiriirta ee ah wadashaqeynta kala dhexaysa maleeshiyada Al-Shabaab. waxaa soo horay Cali Axmed Guure oo ayahan jabi dhowr mar uu isoo wacay dowlad diridada xaad u gasho wari waradiyo dooqaqaad ku gashay nimankan shayaadiinta ana hadu leeyahay kan qodo dooqaygan ku galay waan edab daran tahay day saddex mar waa nin macnaha ku saladan shabaab ku dhowr nooc u noqdaa nin hadii macnaha uu nimanka shabaab galo xaradiisu isaga qaraabta hadu leeyahay kan qodo dadkiisu waa nabadgelya midna ehelkiisa ilaahay ku salada nin ilaahay ku salada maxaas way hadu leeyahay dhuucil waa soo ciyo oday waa soo ciyo cid ka soo wacay hadu leeyahay ilaahay kan qodo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa eedooda ku soo daray Cali Axmed Guure oo magaciisa afgarashadu yahay Cali Qoyane. waa mid ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab u qaabilsan deegaanada gobolka Hiiraan. sidoo kale waxa uu ahaa gacanta koowaad ee iska leh qaraxa uu ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. waa ninka eedaysana Nuur Ibraahim Mahadalle u soo dhiibay qaraxa uu ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas. waxaa sidoo kale maxkamadda ay dhageysatay baarihii kiiska iyo codad ay ku wada hadleen labada eedaysane ee maxkamadda hortaagan. waan kaa rabaa tartiib waranaya codkaaga lama qalane xaalkaaga ka waran amkiidu waa fiican tahay boqol waay ilaahay amkiisa wixii dhahay waaba dhaceen ilaahay maqaadana tahe aniguna qudilla haddana oon habayinaatay aan wax u sheegay bataantanba ma jirto qofu imi imaan ima weydiin wax kastana anigu waa inkiray ilaahay maqaadaanaa tahay oo bataantanba ani hadda wax filmidahoo aan idi ama aan bataantanba horta ma jiraan ani xudooydaha la suuxi raado leedmo adigu ma tiri intligidaa alxubeeri qof bini aadan oon sheegay ani calixubeeriyaa ka jirta oon idi idinku waxeeyey waan marmarsiina aheeda waa ku marmarsiyoonahay moogtaa marka adad waa maqanta soomaa waa maqan waa kolkuna waa qanta yaa tartiib wadwaad talaatoga dabiisu codka ka qaadayaad macnaha marna dhegta saara marna dabadiisa halku macnaha ku adiso qolku waa qanta ayaa bannaanka dadka jira warkaaga horta maqla maymaymaqli maa hal qof oo warkayga maqlaysa ma joogto bataatanbo. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaan la Sare Cabdullaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay xukun tusaale u noqdo oo adeegayaasha qaranka lagu aaminay si ay uga waantoobaan la shaqaynta argagixisada. dhammaan asbaabtaas markii la isku daro waxay difaacaysaa kabarkii u joogay degmada oo ahaa gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan. shabaab kabar u jooga oo iyagu u adeegay inuu ahaa ma ahan gacansiin. waxaan ku soo eedayn inuu shabaab ahaa. dilkana isagaa abaabulay, isagaa miinada dalbaday oo loo keenay, isagaa goobta lagu qarxiyay hala dhigay yidhi, ninka la dilayay isagaa mas-uulka ahaa. sidaa darteed saddexda eedaysane eedda waa kan soo sameeyey oo soo dhiibay, kan soo qaaday oo adeegaha ahaa, iyo kan dalbaday oo in xukunka in la dilo dalbanayay. maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysanayaasha xiran iyo kan maqanba
lagu ciqaabo lagu xukumo ciqaabta u qalanta ee uu qoray qodobki oo ah in mujtamaca lagu hortoogto si looga waantoobo mas'uul dambe oo qaranka u shaqeeya inuu u adeego shabaab. Abokaato Warsame ayaa maxkamadda weydiistay in si gaar ah loo eego go'aanka gudoomiyaha oo shaqo badan u qabtay degmadii uu maamulayay sagaashan Kicisho. Saddex bilood joogay ayaa waxaa qabtay in habsi wiligiis degmada aan lahayn oo shab ah shan mitir ku kooban inay dhiso. Taasna waxaa markhaati ku ahaa markhaatidii maxkamadda horteeda ka hadleen inay waxaasdan sameeyey. Waxaa kale sameeyey inay dacatir ku sameeyo xafiisyadii dowladda dhammaantooda intii meesha maanaa ku aali. Saldhigii dacatir ku sameeyey waxaa dacatir ku sameeyey degmadii maamulku ku shaqeynayay. Macquul ma tahay nin Al-Shabaab u shaqeynaya inay intaas qabta? Macquul maaha haddii jawaab rasmiga la rabo. Gudoomiyaha maxkamadda koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaan la saaray Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Dhegeysiga eeda la xiriirta eedeysanaha maqan Cali Axmed Guure iyo labada eedeysane oo fadhiga maxkamadda goobjooga ka ah oo kala ah Nuur Ibraahim Mahad Alla iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabillaahi towfiq. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Howlwadeenna ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa loo soo xiray tababar ku saabsanaa habka farsamada iyo curinta warbixinada arrimaha bulshada. Wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya. muddo lix maalin ayuu socday tababarkani oo ku saabsanaa sare u qaadidda xirfadda wardoonayaasha, sawirqaadayaasha iyo farsamayaqaanada warbaahinta qaranka, waxaana bixinaya macalimiin ka socday hay-adda FICAS ee laga leeyahay dalka Finland. Ka faa'iidaystayaasha aqoon kororsigan ayaa la baray gudashada waajibaadkooda shaqo, weliba hanaan la jaanqaadaya habka casriga ah ee warbaahinta caalamku xilligan u shaqeyso. xiritaanka aqoon kororsigan waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka waaxaha wasaaradda warfaafinta, macalimiinta tababarka bixinayay, mas-uul ka socday madaxtooyada qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Weli xaashida macalimiinta tababarkan bixinayay ayaa ka hadlay kalsoonida ka FICAS ahaan ay ku qaban xirfadlayaasha ay tababareen. Dhalinyarada aan tababaraynay keliya waxaan rabnaa agaasimina inii sheegno, meeshan wasaaraddan waxaa idiin jooga dad very very talented ah. Marka waxaan jeclaan lahaa in ayaguna ay fahmaan muhiimadda ay wasaaradda ugu fadhiyaan, hoggaankuna fahmo muhiimadda ay wasaaradda ugu fadhiyaan. Shaqada hadda ay qabteen annagu keliya waxyaaba yaryar aan ka bedbedelnay ma ahaane shaqadan quruxda badan ood arkayseen ayagaa qabto gacantooda ku qabto raad siday u samaystay. Wadajir u shaqaynta iyo ilaalinta xuquuqda xubnaha shaqo wadaaga ah ayaa ka mid ahaa kelmado dardaarana uu ka faa'iidaystayaasha u jeediyey macalin Baasi Tayfunan oo ka mid ah xubnaha hay-adda FICAS ee tababarka bixinayay. And this brings us to the very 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 core thing in television journalism that it is teamwork. Ana halkaas waxa ay kaga muuqatay inay tahay teamwork. Journalism ka dhanba inuu teamwork iyo wada shaqaynta tiim ahaan loo wada shaqaynayo. Nobody can do it alone. And if somebody is doing it without paying attention to the fellow professionals, there will be no good results. Liban Cabdi Cali, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in macluumaadka la qaalaha warbaahinta qaranka laga dheehan doono shaashadda SNTV. Todobaadkii ama shantii maalmood ee tababarkan uu socday, mudane agaasim waxaa lagu laysa siiyey assignmentyo aada u xoogan iyo shaqooyin muhiim ah. Waxay soo saareen sheekooyin xiise leh oo qaarkood aan hadda halkan iskula aragnay. Waxaan rajayneynaa haddii la yidhaahdo marka tababarkan oo maanta noo soo xirmaaya shahaadooyinka iyo lagu bixiyo in si practical ah ay uga muuqan doonto shaashadeenna iyo wax soo saarka wariyaasha iyo kameramaanada iyo video editoriska.
agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf sheekh alcadaale ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarkan ka faa'iidaystay in xirfadooda laga dareemo duruustii ay barteen. Walwalka jirahay wuxuu yahay maalin dhaweynta waa tii laga hadlayay meeshaan cilmiga iyo ku dhaqankiisu laba xaajo waa inaad cilmigii taqaano iyo inaad ku dhaqanto laba duruufood waa marka waxaan jeclaan lahaa ku dhaqanka cilmiga in la adkeeyo cilmiga waa barateen waa soo biseen laakiin haddii aan lagu dhaqmin waxba ma tarayso barashadiisu cilmiga idinka marka koowaad horta inaadnan hoos uga dhicin meesha la idin keenay inay wax idiin kordhaan maahane hubaal wax kale idinka sii maqan kaamiradaas sidai loo soo duubay taalada sidai loo soo duubay sida laisugu xiray loo sameeyey dareenka meesha laga soo geliyay codku meesha uga jiray yacni waxaa muuqata sheeko iska kaamiramaan iyo nin editora iyo weriye aan iska warqabin uma samayn sheekada dad iska warqabaa sameeyey soo maa dhammaantiina waxaa taqaanaan dariiqii loo maray haddii marka waxaani ay dhab naga yihiin waa in sheeko kasta marka halkan ka baxdaan qof kasta shaqo u qabanaya ay sidaas noqoto. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay furitaanka tababar ku saabsanaa awoosiinta dumarka ku jira ciidamada xoogga dalkeenna iyo kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdullaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinaya. Tababarkan ayaa ah mid diiradda lagu saarayay sidii loo dhiirigelin lahaa korna loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka ku jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Afrika ee ka howlgala Soomaaliya islamarkaana loogu talagalay inuu wax ka bedelo awoodda haweenka si ay qayb ugu noqdaan dadaaladii howlgallada dalka loogu sifeynayo kooxda nabadiidka ee argagixisada Al-Shabaab. Awoodsiinta haweenka qaybta ka ah nabad ilaalinta midowga Afrika iyo kuwa xoogga dalka ayaa qayb ka xoojinta dadaalada loogu jiro kaalinta sidii haweenka qayb ugu noqon lahaayeen difaaca dalka. Gudoomiyaha guddiga sugidda cuntada iyo nafaqada ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ka hadashay tababarkan ayaa sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo mar walba u taagan difaaca dalkooda loona baahan yahay in la garab istaago. Ujeeddada aan halkan u fadhina waxay tahay in la helo wacyigelin iyo in la qaato tababar si kasta oo aad wax kasta u ogtahay haddana waxbaa kaa maqan waxaana loo baahan yahay sida aan fahmo la ii sheegay in loo baahan yahay in lakala waxyaabaha qaarkood lakala qaato sababtoo markii aad aragtay gabdhahan oo noo imaada walaalaheena AMISOM ka socda inay iyagana si kale wax u sameeyan annagana si kale wax u sameeyna inaa marka is aragti dhaafsataan isfikir dhaafsataan khibradaha ay leeyihiinna aa ka qaadataan si fiicanna uga faa'iidaysataan hadhowdiina aa ula noqotaan fieldiga aa ula noqotaan shaqooyinka aa qaban doontiin oo maalmaha ah aad ku buuxisaan oo aa runtii waqti fiican maskax fiican aad gelisaan. Waxaa hubaal ah in gabdhaha Soomaaliyeed udub dhexaad u yihiin nabadda iyo soo celinta adkeynta dowladnimada waana run. Waxaad tihiin gabdhihii aan ku gamaynay waxaad tahay guryihii waxaan u jeefno oon ku degigno aan caruurta bannaanka ugu haysanno waa madaxiina. Waxaan idan leeyahay guulaysta. Ambassador Francisco Madeira madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo si rasmi u furay tababarkan ayaa sheegay in AMISOM ay dadaal ugu jirto taageeri lahaa haweenka ku hoolan nabadgelyada iyo difaaca. And not only a necessity but also the fact that in a day-to-day life as we look at on the basis of our own experience as AMISOM when we go to the field to the battle front we realize that women are just as good as men when it comes to fighting Al-Shabaab. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Wajiga labaad ee tirakoobka ciidamada xoogga dalkeena ayaa ka bilowday degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wariyahayaga Cumar Cabdiruus ayaa warkan nooga soo diray. Iyadoo muddooyinkii dambe ay ka soconayeen guud ahaan dalka tirakoobka ciidamada qalabka sida
si loo ogaado tirada saxda ee ciidamada isla markaana u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladooda ayay saraakiil ka tirsan hoggaanka ciidanka xoogga dalka waxay soo gaareen magaalooyinka Baardhid ee Buurdhub iyo magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo oo ka wada tirsan guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga waxa wajigii labaad markii la mariyay lana ogaaday tirada iyo tayada ciidanka Al-Shabaab ku xoreeyay deegaanada gobolka Gedo sidoo kale si loo muraal geliyo loona tuso in qarankan cidi u dhimata xuquuqdooda sii soconayso isla markaana ay helayaan lana siinayo cidda xaqa u leh ayay saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida kuwaasoo caruurta askartii halgankii dheeraa ee cadowga lagu xirinayay gobolka Gedo ku sameeyay tirakoob saxa si ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladooda taliyaha ciidamada guutaha 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo gaashaale sare maxamed cadow cali sanka ayaa dhankiisa uga mahadceliyay maxkamadda ciidamada qalabka sida shaqada wanaagsan ee guutadan ka qabteen muddadii ay ku sugnaayeen gaashaale cabdulbaari aadan axmed maalimi oo hoggaaminayay saraakiisha ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa faahfaahin dheeraad ka siiyay warbaahinta qaranka shaqooyinkii ay guutadan ka qabteen waxaan ku soo bilaawnay fadhiga guutada 10aad oo ah Garbahaare haddana maanta aan joogno alxamdulilaah baareere ayaa maan aan ku wadnay inaan dhaxalkoob u sameyno ururadii ka hareen oo ka mid ah ururka 49aad oo maantana u gabagabowday waxaan filaynaa shaqooyinkii kale dhinna iyo ciddii u hesaaneed in iyadana ay sii wadi doonto ay si dhaqsa usoo gaari doonto sidii ay ku heli lahaayeen aqoonta ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed xuquuqdoodii maadaama ay guteen waajibaadkii ay lahaayeen qofku waa askariga wuxuu leeyahay waajib uu leeyahay markii daraaska iyo qoriga la siiyo waxaa fuulaya waajib waajibkaas ah in oo shaqadii loo edmaday loo tababaray ah ilaalinta diinta dalka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhammaan xadgudubyo dhan inuu ka dhowro waxaa la marsiyay kuwa noolaa database loo sameeyey waa loo sameeyey akoon taasi oo ah in xuquuqdoodii gacanka ku dhicin shaqadoodana waajibkooda ay gutaan darteed saraakiisha waa inay ka shaqeeyaan wanaagga sarkaalka keligeed maaha sarkaal ahay waa soconaa maaha waa sarkaalka inuu yahay sarkaal hami leh howlkarnimo leh waa qiyaasi kalaa loo baahan yahay cumar caydurus axmed warbaahinta qaranka magaalada Baardhid ee gobolka Gedo halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho haatanna wararkii dibadda madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa ugu baaqay dibadbaxyaasha waddankaasi inay miiska wadahadal soo fariistaan si uu yiri loo xaliyo mushkiladaha ka taagan dalkaas madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa muujiyay rabitaankiisa ah in uu la kulmo mudaharaadayaasha si loo helo xalka ugu wanaagsan ee dhibaatada waddankaasi ka jirta isagoo soo jeediyay in isku shaandheyn la sameeyo baaqa wadahadalkan ayaa yimid iyadoo mudaharaadyada looga soo horjeedo dowladda ay galeen maalintii saddexaad kuwaasoo curyaamiyay Lubnaan inkastoo lagu dhawaaqay dib u habeen in lagu sameeyo dowladda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sacad Al-Xariiri ayaa isniintii soo bandhigay qorshe dib u habeen ah oo ay ka mid tahay goynta mushaaraadka wasiirada laakiin dibadbaxyo nabadeed ayaa weli sii socda kuwaasi oo carqaladeeyay Beirut iyo magaalooyin kale oo waaweyn warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho daawadayaal waa naga intaas waan idku mahadsan tihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga cidii u seego wax mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah fi amanillah.